وسفر قومنا يقدوميا عصبي قبل كبيلي عبد غني محمود شيري ماير كمجالد كبير يقار كم دي حلبانا دي كل حد ديغانكا وصو حرا اوتشر ما دي ديغانكا كديغا اي قبل كبيلي وحلغني دولد وسي دقمد كبيلي كير كرسي ومشاريعات ربضنا كور لغو غاديو ورمار كديغانكا كديغا حلقني ودوكسي وسي واي دولد وسي دقمد كبيلي كير كرسي ديغانكا نيسي كور لغو غادو اقوانتا دا يرتكون وال ديغانكا سيدو كلي حلقني وامسي يشو هرقلي ورال محسنا برسك شغلين تيسا دولي سيشغالي sabay ay ka anta ku haydoon tan dawladda oo magaalada Gabeelay caasimadda gobolka deegaanka xidiguna xilligan waxa uu la kowsaday qabad baaxad leh oo dawladda oo sii deegaanka Gabeelay ay hormood u tahay waxana bar saabka gobolka Cabdiqani Maxamuud jiray maayir ka xilmanada isuu jira xilliga uga jireen mashruucaasi warna halkaas ka dadka deegaanka soo dhawi wax qabadkaasi way ay dawladda xilkeedu ay ka soo baxday marka iskuulka la ino dhisay in laga waxa ay lagu waajiba iskuulka inay daryeelayno dadkiisi keen oo inuu buuxino oo daywal iyo islaam waliba ilmeeda aynaan oran adigii oo baxsaday iyo waxa shalay daawantay loodan maayo iskuul ba halkeen ka jabay iyo iskuul ba kan kan ninkaana aad ugu duceeyay yar iyo weyn iskuul kale horo baynaan u haysan laakiin waa la sheegay ilaahay baata qurux buu dhisiyay beelaha kale baata waa ka qurux badan inay nagu gadaaman waxa kaliyo meeshaasi aniga xusuusin lahaa maadaama oo master ciiro ah gudoomiyaha gobolka horta halkani waxa weey meeshii ingiriisku sahamiyay ee biyaha hargeysa laga qaadi ubadka inta faraleega inta soo buura joogan iskuul haysan arabsii laaga bar wax u dhaxayay iskuul aan jirin marka farxad baan igay tahay gaara deegaanka waxaan leeyahay caruurti iskuulka ha timaado waxaan u balan qaadayna ka wasaarad waxbarasho ahaan inaan idinka qoob qaadin u iman maayo ahsaaniyaba ma ha shaqadayada inaan u kaantaroolo in caruurti wax la baray kharashkan iyo lacagtan inaan cid la ku dhicin iskuulkan aan u banaaynay deegaankan kadiga way hayd un dhawaan muddo laga joogo gobadnaan laba bilood maalintii nidaag xadigaynay waa noo farxad inuu isla markaana xariigeedii ka jirnaa runtii aad baan ugu faraxsanahay waxaan xariig ka jirnaa iskuul dhamaaday taas waxa aadayna saayeen in noqonay dad xag horumarka u socda oo doonaya inay degmada dadka horumar gaarsiiyaan askaalna maayirka magaalada Gabeel iyo soo kala bar saabka gobolka Cabdiqani Maxamuud jiray halkan maamulkayaga gobolka oo ka wakiila madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliland waxaanu u soconaa waxa weeye waa daboolitaanka baahiyaha dadweynaha kala duwan ee gobolka waxaanu ku shaqeynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka ee ah in dadka reer Soomaaliland khaasatan gobolka Gabeelay dawladdu baahiyahooda aasaasiga kaabayaashooda dhaqaalaha iyo duruufahooda intii awoodeeda maalin walba runtii wax loo qabto nasiib baad u heshay in halkan caafimaadkii waxbarashadiiba maanta la idin furay waa idin shaqeynayaan intaas oo dhan waxaa la isu soo raacay in kidiga runtii loo furo iskuulka iyo health postka runtii wax weyn waana waajib dawladda saaran aan gudanayno waana shaqadeedii insha Allah idinkana warba idin la jira anana warba nala jira Soomaali waxa tiraa Carab laad awslama timaame ana warba nala jiro wixii waxa meeshaas ku shaqeyn lahayd haday noqoto health postka iyo haday noqoto iskuulkaasba wuxuu ku shaqeyn lahaa wana la ka rabaa idinkana waxa leedkana waxa idinku shaqeysan lahayd wax ku baran lahayd ee saad ardaydu u keenin lahaydeen oo aad runtii waxbarashada uga faa'iideysan lahaydeen arurtiina aad waqti badan ugu hor lahayd.